Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in xalay ay weerar ku qaadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ahmed Abuukar Sabriya ayaa warkan ino soo diray. ciidamada dawladda Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa uu xalay dagaal xoogan ku dhexmaray qaybo ka mid ah degmada Afgooye, gaar ahaan kontroolka Buundayarta oo ka mid ah baraha kontrool ee laga ilaaliyo ammaanka degmada Afgooye. dagaalka ayaa imid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen bartaas kontrool ee Buundayarta, iyada oo weerarkaas kadib dagaal xoogan balse muddo kooban socday uu ku dhex maray halkaas ciidamada dawladda Soomaaliya ka tirsan ee ku sugan kontroolkaas iyo xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. inta dagaalka uu socday ayaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana sidoo kale la maqlayay qaraxyo bambaanooyinka gacanta lagu tuuro ah oo sida la sheegay ay adeegsanayeen xubnihii Shabaab ka tirsanaa ee weerarka soo qaaday. walow aysan jirin wax khasaare ah oo labada dhinac soo gaaray sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan maamulka degmada Afgooye, ayaa haddana ciidamada dawladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaa durbadiiba ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah degmada Afgooye, kaasi oo ay ku xaqiijinayeen ammaanka degmada iyo meelaha ku dhow goobta dagaalka uu ka dhacay. dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya degmada Qoryoole oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay ku soo waramayaan in degmadaasi sidoo kale dagaal xoogan uu ku dhex maray xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamada dawladda Soomaaliya. dagaalkaas ayaa isna waxa uu yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar xoogan ku qaadeen bar kontrool oo ciidamada dawladda Soomaaliya ay kaga sugnaayeen meel duleedka ka ah degmada Qoryoole, iyadoo dagaalkaasi inta uu socday lasoo sheegayo in dadka deegaanka ay waxyeello kasoo gaartay. saraakiil ka tirsan ciidamada dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku sugan degmada Qoryoole ayaa inoo xaqiijiyey in guryo dad shacab ah ay leeyihiin uu saameeyey dagaalkii xalay ciidamada dawladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray degmada Qoryoole. mid ka mid ah guryahaasina lasoo sheegayo in uu basbeelay kadib markii dab ka dhashay hubkii ay adeegsanayeen labada dhinac uu qabsaday gurigaas, sidaasina uu ku basbeelay. walow dadkii degnaa laga saaray oo gurmad ay u sameeyeen ciidamada dawladda iyo kuwa Amisom, ugu dambeynna dabka gurigaasi qabsaday la damiyey. xaaladda degmada Qoryoole ayaa saaka ah mid degan, waxaana howlgallo amni xaqiijin ah iyaduna degmadaasi ka wada saakay ciidamada dawladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Amisom oo gudaha iyo banaanka degmadaasiba saakay lagu arkayo. welina lama soo sheegin wax khasaare ah oo ka dhashay dagaalkii xalay ciidamada dawladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ee ku sugan Qoryoole oo aan la xiriirnayna waxa ay ka gaabsadeen in ay faahfaahiyaan khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Axmed Abuukar Sabriye, idaacadda Kulmiye, Shabeellaha Hoose. xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in ilaaladooda laga kaxaystay iyagoona eed u jeediya taliyaha ciidanka xoogga dalka. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoogu faahfaahinaya. xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada ilaalada uu ahaa kana tirsanaa ciidamada xoogga dalka uu la wareegay taliyaha ciidamada xoogga jeneraal Odowaa Yuusuf Raage. xildhibaanada ayaa sheegay inaysan ka soo bixi karin guryaha iyo hoteelada ay degan yihiin maadaama aysan haysan ilaaladooda. waxa ayna sheegteen arrintan inuu ka dambeeyey Odowaa Yuusuf Raage oo ah taliyaha ciidamada xoogga dalka. nuure faarax jaamac oo ah senator ka tirsan xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa wareysi ay siisay idaacadda Kulmiye waxa ay sheegtay in ay dareemeen cabsi xoogan. waxa ayna sheegtay in wax ilaalaha aysan haysan muddo isbuuc ah, waxa ayna dowladda Soomaaliya ka dalbatay in loo soo celiyo ilaaladooda. waayo ciidamadiina ilaalinaya ee noo sharciyeysna ee dowladdii nagu ogay ayaa waxaa looga yeedhay taliska ciidanka Fiila Baydhabo, waxaana lagu wargeliyey in taliyaha ciidanka amarkaasi ka soo baxay. ilaa hadda ma garan karno meel ay arrintaasi ka socoto. ma taliyaha ciidanka xoogga madaxweynaha oo ah taliyaha ciidamada ayaa amarkaa bixiyeen xildhibaanada ilaalada laga kaxaysto, ma garan karno maama. hadda waxaan kula hadlayo bilaa ciidan baan ahay, ma garanayo amidiradaas xildhibaanada meel ay ka socoto maama. aniga golaha aqalka sare ka tirsanahay, senatarro golaha aqalka sare iyo xildhibaano golaha shacabka ah, aniga waxaa ii dhow xildhibaano fara badan oo labada gole ah. intaba waxaan kula hadlayo waa bilaa ciidan. ciidamadoodii waxay ku sugan yihiin Fiila Baydhabo oo la yidhi taliyaha xoogga ayaa yidhi ma bixi karaan. in taliyaha xoogga dalku uu isagu isku ilaaliyo ciid hantidii qaranka iyo ciidamadii qaranka, xildhibaanadan saddexdii askari ee ay nafta uu ku maaweelinayeen in caawa ay
laga xareysto waa arin aanan garanay meel ay ka timid madaxweynaha waa ognahay inuu yahay kaliya xog ciidamada xogta dalka ee ugu sareeyana ilaa hadda ma garanay in amarkaasi madaxweynuhu ka yimid kaliya xaligii ay ku kooban tahay ilaa hadda way ma garan karno laakiin waxaan ku arkin karaa in aniga iyo xildhibaano kale oo aagayga degan iyo kuwa kale meel ka degan ay jiraan ilaa ay lama ogo sababta ka dambeysa arintan mana jirto wax war ah oo ka soo baxay hoggaanka sare ee ciidamada ee ku aadan arintan gudoonka baarlamaanka Hirshabeelle ayaa ciidanka xoogga dalka ka dalbaday in ay sugaan amniga wadada xiriirisa Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellada dhexe Bashir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar inooga soo diray gudoomiyaha hoggaanka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdi Xuseen Geedi ayaa si kulan ugu hadlay weerarada qarax ee la beegsanayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab mas'uuliyiinta Hirshabeelle ee saraakiisha ciidan ee ku safra wadada xiriirisa magaalada Jowhar ee degmada Balcad taasoo uu sheegay in haatan loo dulqaadan doonin ciidamada amniga ee xoogga dalka Soomaaliyeena ugu baaqay saraakiishooda inay wadadaasi ka sameeyaan roondooyin oo looga hortago qaraxyada ay dhigayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab waxaan leeyahay ninkan cadaw weeye marar badan bay dadka meesha ku laayeen oo meel u geliyeen markay tabar daroodeen oo ay wax walba sameeyeen ayaa dadka miyadu ku wado u gelinayaan waxaan leeyahay ciidamada wadada jooga ee aagga degan inay kormeer sameeyaan control sameeyaan dadka cadaw baal meelada gelinaya meesha ciidanka ku fiican waa jooga saan la socdo ee waa hadba ciidamaan maahan laakiin waxaan leeyahay meeshaas taxadir xun ay ku dhacdaas leeyahay waxaanan ciidamada waxaan ugu baaqayaa ciidamada qalabka sida eerida degan dadka maalmash ku dhamaanayo oo saraakiisha qaar ku dhamaanayso oo qof kasto qaar maasho ugu dhamaanayo waxa loo baahan yahay maanta wixii ka dambeeyo in laga taxadiro aan u soo jeedinaya taliyaasha ciidamada waxaan leeyahay gaar ahaan militariga maasho jooga waa inay wadadaas ku rondeeyaan meena baar sameeyaan qalabku ay haystaan waa inay ma taqaanay maasho xuquuq ay amniga sugaan maxay yeelay dhibaato weeye wax yar oo dhudhuubanaya inay dhibaato culus soo gaarsiin maalinba dad dhudhuubanaya 4 xabba ama 2 xabba 5 xabba inay mataana dad qaali ah maalinba ay naga dilaan aad baan ugu xunnahay waxaan leeyahay ciidamadu meesha joogo waa inay isxil saaraan muddooyinkii la soo dhaafay ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay weerarro qarax la beegsanayeen saraakiisha ciidamada mas'uuliyiinta Hirshabeelle iyo ciidamada Amison ee ku safra wadada xiriirisa degmada Balcad iyo Jowhar taasoo dhowr jeer weerar qarax ee halkaas ka geysteen mas'uuliyiinta Hirshabeelle saraakiil ciidan iyo ciidamo ka tirsan Amison ee halkaas ku dileen maalintii shalay ayad markii mas'uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle weerar qarax ay ku dileen dagaalamayaasha Al-Shabaab goboleedka degmada Balcad Bashir Cali Daahir Radio Kulmiye Jowhar taliya ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa sheegay in hadii odayaasha dhaqanka aysan faraha kala bixin arimaha ciidanka uu iscasili doono Ismaan Aadan Arays ayaa warkan beledweyn inooga soo diray taliya guutada sanad qaybta 22-aad taliya Koshin ayaa si weyn uga soo horjeestay hadalkoodayaasha dhaqanka kana codsaday ciidamada tababarku u soo xirmay inuu hoggaansamaan amarka ka soo baxay dawladda oo ay qaataan mar uu la hadlay ciidamo aad u fara badan oo tababar ugu soo xirmay gudahan magaalada Baladweyne ayaa taliyaha Koshin uu sheegay haddii lagu guuldareysto qaadista ciidamadani inuu cilka iska casilayo nin meeshaan qasab lagu keenay ma jiro nin walba ama nin oday loo diray uu keenay ma jiro nin walba wuxuu u yimiday xoogga dalka Soomaaliyeed inuu ka mid noqdo oo caqabada maanta na dul saaran uu ka qaado inuu cadowga ka qaado war maalin kasta 30 sano ku jirna maalin kasta maan ku jirayna wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi waxaan idinku dhaartay xilaan haayaa taliye guuta haween haddii layri ka hor joogsado qaranimada anna way saxsilaan idinla midaan noqona meeshii soomaali ku bishaana ka jira waxaan idinka codsana inaad waajibkaas qaadataan waajibkii laydisiyo qaadataan shibiliinka adkaysaan meeshii dowladda soomaaliyeed astayda tagtaan cadowgana soo qabataan wax idinka suga hiiraan iyo Shabeellada dhexe iyo Galgaduud saddexda gobol oo halkan ku taala oo xuduud wadaaga inaad waqti dhow aad xureysaan oo cadowga ku xureysaan kadibna aad u jeesataan gobollada Soomaaliya xuduudaha dalkeennu lahay waa ogtihiin waxa ku soo xadgudba dalkeennii oo baddeennii sheegana tabaryare lala ka arkay iyo kala daadsaneedteeda waa haddaan isku duubsana ka yana ma haweyn hadalka taliye Koshin ayaa imaanaya xilli maalmihii dambe uu ka tagnaa magaalada Baladweyne muru la xiriira qaadista ciidamada la doonayo in la geeyo degmada dhuusamareeb carruurta gobolka Galgaduud
taas oo ay si weyn ugu horimaadeen odayaasha dhaqanka gobolka Iran Ismaan Aadan Arays warbaahinta kulmiye beledweyne. Maamul goboleedka Puntland ayaa maanta marti gelinaya shirka maalgashiga oo ka furmaya magaalada Garoow ee caasimadda maamulkaasi. Umar Maxamed Soomaane ayaa warkaan inoo anbaqaaday. Shirka maalgashiga Puntland oo horey loogu balamay 15ka bisha September oo maanta ku beegan lagu qabanayo magaalada Garoow waxa maanta la filayaa in uu si rasmi ah kaga furmo gudaha magaaladaasi. Shirkan ayaa dhowrka cisha ee soo socota waxa uu ka socon doonaa magaalada Garoow iyadoo ay ka qayb galayaan ganacsato Soomaaliyeed oo ka kala tagtay gobolada dalka iyo kuwa ka yimid waddanka dibaddiisa. Dufcaddii ugu dambeysay ee ka qaybgalka shirka maalgashiga Puntland ayaa maanta la filayaa inay ka degaan garoonka diyaaradaha General Abster ee magaaladaasi. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani ayaa la filayaa in uu ka hadlo daafurka shirka maalgashiga Puntland oo maanta ka qabsoomi doona magaalada Garoow ee caasimadda maamulka Puntland. Madaxweyne Saciid Dani ayaa diiradda saari doona sababaha xilligan ka dambeeyay in madaxtooyada magaalada Garoow ay ku baaqdo qabashada shirka maalgashiga isla markaana loo daafuray dhammaanba ganacsatada Soomaaliyeed in ay door muhiim ah ku yeeshaan ka qaybgalka shirkaasi. Ciidamada ammaanka Puntland gaar ahaan kuwa sida gaarka loogu sameeyey sugidda amniga magaalada ayaa ka qayb qaadanaya xaqiijinta amniga goobta lagu qabanayo shirkaasi, waxaana ganacsatada ka qaybgalaysa shirkan ay soo jeedin doonaan ooraha kala duwan oo ku aadan xilligan heerka uu gaarsiisan yahay horumarka ganacsatada Soomaaliyeed ay ganacsiga ka sameeyeen. Si kastaba ha ahaatee, shirkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee noociisa oo lagu qabto magaalada Garoow tan iyo intii Saciid Cabdullaahi Dani loogu doortay xilka madaxtinimada Puntland. Laba wiil oo dhalinyaro ah ayaa xalay lagu dilay deegaan lagu magacaabo Baalgoray oo ka tirsan gobolka Doolo ee dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wiilashaasi ayaa waxaa la sheegay in la toogtay xilli ay ku sugnaayeen xerageel, waxaana dilkooda lala xiriirinayaa aano qabiil. Xiisad ka dhalatay dilka labadaasi ruux ayaa saaka ka taagan tuulada Baalgoray ee gobolka Doolo, waxaana xalay tuuladaasi laga maqlay rasaas goosgoosa. Xiriiraanu la sameeyay dadka ku nool deegaano ka tirsan gobolka Doolo ayaa noo sheegay in saaka ay xaaladu degan tahay, isla markaana ay socoto waanwaan ay wadaan odayaasha dhaqanka deegaanada ay ka taagan tahay xiisadda colaadeed. Kiisas badan oo ku saabsan cudurka AIDS-ka ayaa laga helay ismaamulka Gaarisa, iyadoona digniino laga soo saaray halista cudurkaasi. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Nairobi nooga soo diray. Sida lagu shaaciyay daraasad cusub oo ay sameeyeen kooxda la socodka dhaqdhaqaaqa cudurka AIDS-ka ee guud ahaanba dalka Kenya, ismaamulka Gaarisa waxaa ku sii badanaya dadka ah qaba cudurkan, iyadoona dadkan la sheegay inay u badan yihiin dhalinyaro, kuwa oo aan fahamsanayn sida cudurkan uu ku yimaado iyo weliba sida uu ku faafo. Hase ahaatee, daraasadan ayaa waxaa sidoo kale ay hoosta ka xariiqaysaa in 800 kiiba uu kordhay cudurkan marka loo eego sanadkii aynu ka soo gudubnay ee 2018. Waxgaradka Gaarisa ayaa loogu baaqay inay wacyigelin u fidiyaan dhalinyarada, isla markaana ay u sheegaan sida ay diinta Islaamka uga hadashay cudurkan iyo ka fogaanshihiisa, iyadoona sidoo kale la sheegay in loo baahan yahay dadka qaba cudurkan inaysan isqarin oo ay yimaadaan goobaha caafimaadka si ay u helaan daryeel ku habboon. Inkastoo diinta Islaamka ay si weyn uga hadashay cudurkan iyo waxyaabaha la midka ah iyo sida looga fogaan karo, haddana waxaa Boor Saciid uu yahay mas-uuliyiinta gobolka u qaabilsan kooxda la socodka dhaqdhaqaaqa cudurka AIDS-ka, isagoo sheegay in ay dadaal dheeraada ku bixin doonaan sidii ay uga dhaadhicin lahaayeen dadka la ildaran cudurka AIDS-ka ee dhalinyarada u badan in ay yimaadaan goobaha caafimaadka iyagoo aan wax baqdin ah qabin, isla markaana aysan ceeb ahayn qof cudurka haya inuu sheegto si daawo sax ah uu helo. Waxaana sidoo kale jira in ismaamulada kale ee Wajeer iyo Mandheera nafsad ahaantooda ay ku nool yihiin dad aad u badan oo qaba cudurka AIDS-ka, waxaana la sheegay in iyaguna wacyigelin loo fidin doono si ay u qaataan daawooyinka jirkooda difaaci kara. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi. Halkaad warkaasi subaxnimo kala socotaana dhegeystayaal, waa Radio Kulmiye.
wasiirkii hore ee caafimaadka jamhuuriyadda dimuqraadiga ah ee Congo ayaa la xiray kadib markii lagu eedeeyey in uu si qaldan u maamulay maaliyad loogu talagalay jawaabta ay dowladdu ka bixinayso xanuunka safmareenka ah ee Ebola. Booliska ayaa war uu soo saaray ku sheegay in Only Ilunga loo xiray in uu doonayay in uu waddanka ka baxo isaga oo ka baxsanaya sharciga. Waxaa la sheegay in hadda wasiirkii hore uu ku jiro xabsiga isla markaana ay baaristiisa qayb muhiim ah ka qaadan doonaan xeer ilaalinta waddanka si maxkamad loo soo taago. Qareennada Ole Ilunga ayaa diiday in ay ka hadlaan xariga wasiirkii hore ee caafimaadka sida ay baahisay wakaaladda wararka ee Reuters. Kadib markii looga shakiyay in uusan si wanaagsan u maamulin lacagta loogu talagalay in wax looga qabto xanuunka Ebola ayaa laga wareejiyay mas-uuliyadii maamulka maaliyadda, isaguna waxa uu iska casilay xilkii isaga oo sheegay in uu faragelin lagu hayo shaqadiisa. Kadibna ciidanka booliska ayaa bilaabay baaris musuqmaasuq, waxaana su'aalo ay weydiiyeen dhowr jeer ka hor inta aysan xirin. Ugu dambeyntiina, dowladda Tunisia ayaa maanta qabanaysa doorashadii labaad ee xor ah tan iyo sanadkii 2011, xilligaasi oo xilka laga tuuray madaxweyne Ben Ali. Waxaa doorashada laga soo hormariyay Noveembar kadib markii madaxweynihii dalka Beji Azebsi uu geeriyooday bishii July, waxaana uu ahaa madaxweynihii ugu horreeyay si dimuqraadi ah loo soo doorto, waxaana uu xafiiska qabtay sanadkii 2014. 26 musharax oo ay ku jiraan laba haween ah ayaa u tartamaya doorashada. Codbixinta maanta waxaa loo arkaa in ay tijaabo u tahay waddanka dimuqraadiyadiisu ay ugu da'da yar tahay caalamka. Madaxweynihii hore waxa uu geeriyooday isaga oo 92 jir ah. 5 sano ee uu waddanka ka talinayay waxaa la sheegay in uu wax badan ka qabtay xasiloonida dalka. Haddii doorashada maanta uusan musharaxna ku guuleysan, codadka ugu badan waxaa wareega labaad ee doorashada u gudbi doona labada musharax ee ugu codka badan 26 tartamaya.